kulanti wanaagsan mar kale akhyaartana daawata ay ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan aan ku bilaabay dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay in kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya lagu baahan yahay in lagu xalliyo fagaare ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo kiiska iminka dhageysigaysa mar kale loo madalsan yahay in la dhageysto Kenya waxay sheegtay in midowga Afrika ay ka dalbanayso in ay doorkooda dhexdhexaadinta qaataan iyaguna ay diyaar u yihiin hadalkaasi waxaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo maanta warfadyeenka kula hadashay magaalada Nairobi wariyahayaga telefishinka RTN u qaabilsan wararka Kenya Cabdiraxmaan Khaliif ayaa soo jeedinaya wasiirka arrimaha dibadda dalkan Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay diyaar u tahay in kiiska badda lagu dhameeyo wadahadal oo laga soo qaado maxkamadda sare ee adduunka ee ICJ Juma ayaa sheegtay in wadahadal uu yahay habka habboon ee xal looga gaari karo muranka badda ee ka dhexeeya Kenya iyo dalka Soomaaliya sidoo kale Juma ayaa u baaqday Soomaaliya inay ogolaato in kiiskan ay dhexdhexaad ka noqoto midowga Afrika si xal looga gaaro muranka taagan hadda ma ahan markii uu horeysay ee dowladda Kenya ay isku daydo in Soomaaliya ay ku cadaadiso wadahadal ku saabsan kiiskan A lacking risk that could complicate the fragility of this region, of course, is the current maritime dispute between us and Somalia. Waxa xumeyn karo saaxiibtinimada gobolkan ayaa waxay tahay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waad xasuusataan wax badan ayay shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha qabteen. Waan soo dhaweynaynaa go'aankan midowga Afrika ee 5-9 ee sanadkan, taasoo midowga Afrika uu ugu baaqay labada dowladood inay xal waara oo wanaagsan ka gaaraan muranka hadda taagan ee badda. Go'aankan ayaan soo dhaweynaynaa inagoo og in kiiska uu horyaallo maxkamadda sare ee adduunka. Nairobi waxay aaminsan tahay xal miro dhal ah waxaa lagu gaari karaa wadahadallo kaasoo lagu dhammayn karo isfaham wanaagsan. Kenya ayaa marar badan u sheegtay Soomaaliya inay aqbasho wadahadallo sida uu soo jeediyey midowga Waxaan aaminsanahay in dowladda aan walaalaha nahay ay aqbali doonto wadahadalladan. Waxa kale oo aan aaminsanahay inay noqon doonto mas-uuliyad darri haddii mid innaga naga mida uu isku dayi waayo xalka gaarista arrinkan iyadoo hadda saaxiibtinimadu ay tahay mid aad u liidata. Dhinaca kale Kenya ayaa ka muuqata kalsooni la'aanta kiiskan sida uu qabo Cabdiraxmaan Ceenti oo wasiirka qorsheynta kasoo noqday Soomaaliya. Runtii Kenya aanay isku kalsooneyn, aanay ku kalsooneyn doodeeda, aanay ku kalsooneyn qareennada ay u dirsatay hawshan inay ku difaacaan, aanay ku kalsooneyn natiijada soo bixi karta. Saas ayaa ka muuqanaysa xataa dhaqanka Kenya markii la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya kula dhaqmaysay si guud, waxaasoo dhan way kasoo muuqanayaan. Marka in ay dalbadaan in dib loogu dhigo anigu lama yaabin, maxaa yeelay markii hore xitaa qareennada ay dirsadeen marka loo barbardhigo kuwa anagu aanu dirsanay, wax isku dhow ma ahayn xagga aqoonta iyo waayo aragnimada loo baahan yahay. Arrimahan doodaha ku saabsan soodimaha ama bad ha ahaadaan ama dhul ha ahaadaan wax sahlan maahan, aqoon iyo cilmi dheerna u baahan yihiin. Laakiin haddana way ila fiican tahay runtii dowladda Soomaaliya iyo qareennadeedu inay yiraahdeen annagu shalayna diyaaraan ahayn, maantana diyaaraan nahay Kenya fagaara hays keento, fagaarahan ku kala baxaynaa. Waxaa kaloo muhiimadda Kenya iskuma darsan karto inay kayskina tiraahdo waxaa lagu kala baxayaa maxkamadda cadaaladda adduunka, isla markaasna haddana baarlamaankeeda ay siyaasiyiinteedu ay ku hanjabaan in xitaa haddii laga xukmiyo ay meesha xoog ku qaadanayaan, taasna waxay ila tahay xoogaa bisayl yari ayaa igala muuqato dhanka Kenya. Kenya ayaa soo magacaabi doonta qareenno haddii ay Soomaaliya ku adkaysato in kiiskan uu sii horyaalo maxkamadda adduunka ee ICJ. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.